الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه. رئيس الوزراء الصومالية مدني محمد حسين روبل مدحوين ياشي هوري مدحوين دولة قبلة كيرشابيل قلاء وزير هذا قدومي قبل كبنادر قدومي هوري بارلمانكا مدني ياشا كلا مرشحين تا مسؤولين تسوء هذا المانتوت iyo dhamaan howlwadeenada xafiiska bareey ministerka iyo madaxda kale iyo baahda warbaahinta iyo umada Soomaaliyeed dhamaanteed ee nafiisaneysa dhamaantoon waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh sidoo uu sheegay afayanku shirkaani waxa uu yahay shir daba socda baaqi bareey ministerku ku baaqay iyo qamistii hore 2020kii shirkii la qabtay ee umada Soomaaliyeed guusha u keenay nabadda iyo niyad wanaaga iyo ku soo dhamaaday umada Soomaaliyeedna meel kasto dibadda iyo gudaha ay joogto ay aad iyo aad u soo dhaweysay aad iyo aadna ay u hambalyeysay ayuu wuxuu yahay shirkani kiisii labaad waxa laga wada hadlay waxay ahaayeen waxyaabo hore loogu heshiiyay sidii loo fulin lahaa oo ay ka mid tahay sida hadda uu sheegay afayanku barnaamij nabadeed inuu dhaco sidaan hore u sheegnay dawladdu mar walba waxa ay wax ku dhistaa daraaso iyo qiimeyn iyadoo la tixgelinayo umada Soomaaliyeed danaheeda oo la fiirinayo amaanka oo la fiirinayo isfahamka siyaasiyiinta iyo danta umada Soomaaliyeed in laga shaqeeyo ayaa dib loo qiimeeyay waxaana loo arkay sidii maalintii horeba la sheegay inuu dhaco mudaaharaad nabadeed kaasna waxaa iska kaashanaya dhicitaankiisa iyo ammaankiisa waxa iska kaashanaya inta labada qaybood ee xukuumadda iyo waxa iska kaashanaya midowga murashaxiinta farsamada iyo goobta ana waxa way waa laga hadli doonaa sida u dhacayo oo wax laga hadli doona ayuu noqonaya laakiin waxa lagu heshiiyay waqtiga uu dhacayna waa laga heshiiyay sida farsamada u dhici doonana waxa way waa laga hadli doonaa dawladda waxa ugu aadina xukuumadda inay ammaanka suqto ayaa uga aadan ayadoo saan hore u sheegnayba ammaanku uu yahay wax bulshada Soomaaliyeed ay leedahay oo muxaafid iyo mucaarad aan lahayn oo ah wax naga wada weyn oo dhamaanteen ilaashanayno sidaas darteed cabashada ay muujinayaan waxa dawladdu ay garatay in si nabadoon iyo goob nabdoon iyo xilli nabdoon la qabto taasi waa taas qodobka labaad wuxuu yahay waxyaabihii meeshan looga wada hadlay waa la isku afkartay guud ahaan waxyaabaha qaar oo u sii baahan in si fiican loo bisleeyana waxa way waa la bislayn doonaa gogosha uu fidiyey bareey ministerku ee qamista warashayn 20-kii bilaabatay maanta oo bisha Maars ay ku tahay in la soo labeeyeen way furaa doontaa wax kasta oo u baahan in la bisleeyo oo laga wada hadlo gogoshaas way u furaa doontaa waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda jooga inaan mar kale aan ugu hambalyeeyo guushaan waxaana dadka halkan jooga guud ahaan ay isku raacsan yihiin oo isan ku kala daadsanayn inaan dib loo noqonayn oo hore loo soconayo oo dadka Soomaaliyeed wax ay ku farxaan oo nabad iyo is-afgarada maahina aan loo celin doonin culays dambo iyo dhibaato dambe inaan loo celin doonin dadka halkan fadhiya way isku raacsan yihiin aragtida ha loo kala duwanaado waqti dheer aan hadda fadhinay waa la ogyahay waana la fadhin doonaa waa la fadhin jiray laakiin waxaa dadka ka go'an in umada Soomaaliyeed nabadeeda laga shaqeeyo aan la gelin mar dambe wax tension geliya oo si kasta oo arrintu adag tahay loo sal adeego si wanaagsan oo qurux badanna wax walba lagu dhameeyo danta guudna laga hormariyo danaha gaarka ah dadka halkan fadhiya waana u bisil yihiin waana ka soo shaqeeyeen waana ka shaqey doonaan waxaan u baahanahay arrintaas ummadda Soomaaliyeed inay hoos ka hariiqdo aad iyo aad u mahadsantihiin.